madaxweynihii dalka Iran Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Hussein Amir Abdullahian iyo mas'uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen diyaarad axaddii shalay ku burburtay waqooyi galbeed ee dalka Iran. Diyaaradda oo ahayd nooc aqumaatiga u kaca ee helikobterka loo yaqaano waxay ku dhacday dhul buuraley ah xilli cimiladu ahayd mid aad u liidata. Saacado badan ayuuna qaatay baaritaanka ku saabsan helitaanka burburka diyaaradda, iyadoo caqabadda ugu weyn ee dadka gurmanayay ay wajahaan ay ahayd ciryaamo ka jirtay dhulka buuraleyda ah ee shilka uu ka dhacay. Haddaba waxaa soo baxaya oo isoo taraya xogta la xiriirta shilkaasi, sida u dhacay, iyo dadkii la saarnaa diyaaradda. Madaxweynihii Iran Ibrahim Raisi, dadkaasi qaarkood oo magacyadooda la shaaciyay waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Al Hashim oo ahaa ninka dhanka sharciga u qaabilsan magaalada Tabriz ee dalka Iran, Hussein Amir Abdullahian wasiirkii arrimaha dibadda Iran, Malik Rahmati oo ahaa guddoomiyihii gobolka bariga Iran ku yaala ee Azerbaijan, iyo Sardar Sayid Mahdi Musafi, taliyihii ciidanka ilaalada ee madaxweynaha dalka Iran. Tiro ilaala ah iyo shaqaale kale ayaa sidoo kale ku weheliyay safarka Ibrahim Raisi. Haddaba Ibrahim Raisi, isagoo 63 jir ah, ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Iran isku daygiisii labaad sanadkii 2021, waxaana loo arkayay wadaad mayal adag. Sidoo kale waxaa loo arkayay oo dadka intooda badan ay aaminsanaayeen gudaha dalka Iran inuu ahaa ninka beddeli kara Ayatollah Ali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi tan iyo sanadkii 1989. Sanadkii 2019, hogaamiyaha sare wuxuu u magacaabay Raisi jagada ugu awoodda badan ee madaxa garsoorka. Raisi ayaa sidoo kale noqday guddoomiye ku xigeenka golaha khubarada oo ka kooban 88 xubnood, kana tirsan guddiga wadaaddada ah ee u xilsaaran doorashada hogaamiyaha sare ee soo socda. Dhanka kale, maadaama uu geeriyooday madaxweynihii dalka Iran si dalka taladiisa aanay qalqal u gelin, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iran Ayatollah Ali Khamenei waxa uu markaasi ogolaanayaa in uu ku xigeenkii Ibrahim Raisi oo lagu magacaabo Maxamed Mokhbar uu noqdo madaxweynaha kumeelgaarka ee Iran, waxaana xilkaasi hayn doonaa muddo 2 bilood ah. Sida uu qabo dastuurka Iranna, doorashada madaxtinimada Iran ayaa mar kale la qaban doonaa 50 maalmood gudahood, waa 50 maalmood ee soo aadan. Xaaladda dalka Iran weli jahawareer ayaa ka jira. Dadku xalay oo dhan wadooyinka ayay tumnaayeen, waxay u ducaynayeen madaxweynahooda in la helo, laakiin ugu dambeyn geeridiisa ayaa soo yeertay. Mas'uuliyiin kale ayaa la socday. Dad badan oo madaxda caalamka ayaa ka tacsiyeyey, dowlado badan ayaa ka taageeray xagga raadinta in la helo burburka diyaaraddii uu la socday Ibrahim Raisi. Turkiga ayaa ka mid ah, Qatar ayaa ka mid ah, Ruushka ayaa ka mid ah,